kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkan oo mar kale oo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda una dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, si gaarana wadanka Ukraine uga socda dagaalku maalmo kala duwan oo la isu foolanayay. Waxaad moodaa hadda inay hawshu marayso nin qoyani biya iskama dhowro, xaalkuna uu taagan yahay halkii ugu xumay. Marka la fiiriyo hanaanka uu dagaalkani ku bilowday iyo tabashadii Ruushka ee inta muddada ahayd uu ka tabanayay, hanaanka tallaabaqaadka Ukraine iyo madaxweynaheeda uu ku eedeynayay in ay waxyaabo amniga Ruushka lidi ku sameynayaan, hadda dagaalkii waa uu bilowday. Waxaad moodaa ree Ukraine sidii ay moodayeen hawli inaysan noqonin dagaalkana la geliyay, ciddii dagaalka gelisana ay kaga baxday. Marka aan fiirino, waxaan ka bilaabaynaa xaaladda xilligan dagaallo ayaa waxay ka socdaan guud ahaan wadanka, si gaara caasimadda oo wadooyinkeeda iyo qaybaheeda kala duwan uu dagaalku si toosa ugu fiday, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Madaxweynihii Ukraine weli waa u dhex joogaa magaalada, sida uu sheegay, inkastoon la xaqiijin karin halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay. Waxa uu diiday magangeliyo uu u soo diray wadanka Mareykanku oo diyaarada gargaar oo isaga iyo reerkiisa badbaadiya si uu dibadjoog uga noqdo xaaladda wadankiisa. Arrintaas iyada waa uu ka soo horjeedsaday. Waxaa kaleeto oo dhinaca dekedda muhimka oo adeega reer NATO iyo reer Yurub ka imanaya uu u soo mari lahaa iyadana magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ciidamada Ruushku waa ay la wareegeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka wadanka Ruushka oo soo xiganaysa ciidamada ama wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka. Halka markay hawli taagan tahay oo caasimadaadiina caqabadahaasi ka taagan yihiin, dadkaagina qaxay intii magaalada joogteena xarun tareen oo gudaha magaalada ku taalo dhulka hoostiisa ay ku aruureen ciidankaagiina, marba marka ka dambaysa la baacsanayo. Inkasta oo daqiiqado la soo dhaafay ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay isdifaacis xoog badan cutubyo ka midi sameeyeen, haddana Ruushka ciidamadiisa oo hadlay waxay sheegeen diyaarado, gantaallo iyo meelo kaleeto oo hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibnaayeen intaba inay burburiyeen. Marka laga reebo wararka dhinacyada ka soo baxaya, waxa keli ah ee la weheshadaa ee xog ka madax bannaan loo arki karay waa wararka ay soo tabinayaan wariyaal ku sugan Kiev dhexdeeda oo baraha bulshada wax ku soo qoriyo, iyaga laftooda xilligan aysan sidii hore suurtagal ugu ahayn in ay live ama muuqaallo u soo galaan. Warbaahinta caalamku halkaasi ayay si weyn isha ugu haysa. Marka aan fiirino dagaalkii oo marka qaybo kala duwan ka socda, gurmad aan ilaa iyo hadda noocu dooniba ha ahaadee aan gaarin Ukraine, wadamadii NATO ee ay isku haleynayeen iyo halka ay dhigeen, bal waxaan dhowr qodob fiirinaynaa waxyaabaha ay wadamadaasi ka yiraahdeen ama ilaa iyo habeennimadii xalay markay innaga inoo ahay tallaabooyinka ay NATO iyo golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo wadamada qaarkood ay qaadeen. Waxaan soo qaadanaynaa oon ka bilaabaynaa dowladda Mareykanka, halkii laga sugayay taageero xoog badan inay la garab istaagto Ukraine. Waxa ay noqotay taageeradeedii in uu wasaaradda difaacu dhahdo waxaanu kuu soo diraynaa diyaaradan kugu soo badbaadinno. Taa micnaheedu waxay tahay Mareykan diyaar uma aha dagaalka. Sababta ama labada sababood ee ugu waaweyna waxaa weeye qodobka koowaad oo amnigiisa ayna nimankani lidi ku ahayn ama wax caqabad ku ahayn maadaama ayna daris ahayn, iyo qodobka labaad oo ah Biden inuu yahay ninka madaxweynaha ka Mareykanka. Bidenna xitaa markuu xil dhibaanka ahaasaan hore idinku sheegay lagu yaqaanay qunyar socodnimo iyo inuu naceb yahay faragelinta dhinaca dibadda ah. Inkasta oo Mareykanku dadka qaarkood isdhihi karaan wadamo aan daris la ahayn oo bariga dhexe ku yaaluuba weeraray, haddana sidaasi ay tahay, haddana wuxuu fiirin Mareykanku muxuu faa'iidaya? Ileen wadamadaas kaleeto ku ordayay sida Ciraaq oo kaleeto, Liibiya oo kaleeto, ama kuwii kaleeto ee weerarayba nimcadoodiibu ilaa maanta dhuuqaya. Laakiin Kiev muxuu ka helaya? In ay isagii Ruush kala dhintaan oo dagaal foolka foola galaan muxuu ka helaya? Mareykanku marka faa'iidada uu helayana wuu fiiriyaa, amnigiisana wuu fiiriyaa, wixii kaleeto
soraaca waa kolka qofka jooga oo go'aanka gaara. Go'aanka ninkani uu gaari karana waxaa loo badinayaa inuu yahay go'aan uusan marnaba ku gelaynin arintaas iyada ah ee halkaasi ka socota. Way dowladda UK way hadashay, maxay iyaduna sheegtay diyaarado ilaa 22 waddan oo iyadu ku jirto waxay sheegeen in ay gaarsiin doonaan diyaarado gargaar iyo hubsid. Hubka afka lagu qurxinaya ee gargaar bini'aadamtinimo waxaanayn uma hayaan iyaguna reer Yurub. Waa mid iyadana xaqiiqo ah oo meesha taal. Waxaa kaleeto aan fiirinaynaa Germany. Madaxweynaha Jarmalku xalay Putin waa uu baryey si diblomaasiyadda iyo sumcadda waddankiisa xitaa iyo NATO iyo Yurub ku liidata ayuu u baryey. Waan ku baryaynaa walaalow dagaalka jooji, ayuu TV Live isagoo fadhiyay ka yiri. Taas waxay caddaynaysaa Putin inaan loo kuli karin. Waxaa soo baxday isla daqiiqada kadib Putin oo u hanjabay wadamada Finland iyo Sweden sida lagu baahiyay barta rasmiga ah ee madaxtooyada Ruushka ama Vatiganka. Taas iyadana waxay ku tusinaysaa cadaadiskan reer Yurub inuu doonayo mar kaleeto in uu isaguna dhankiisa ka cadaadi. Xogayaha guud ee NATO ayaa isagu markaasi sheegay in ay bariga Yurub geyn doonaan diyaarado hub noocyadiis iyo ciidamo dheeraad oo waddamo dhowri ay geyn doonaan oo Mareykanku ka mid yahay. Diyaaradaha iyo hubka la geynayo Ukraine looma wada Yurub baa lagu difaacayaa oo waka Putin u hanjabay. Daqiiqada kadib ee markay hanjabaadda Putin soo baxday, markay Yurub sidaas iyada ay u hadashay, halkaas waxaa ku muuqata marka raggu inuu kala adkaaday meel cidla ana Ukraine iyo madaxweynaheedi la soo taag. Madaxweynaha Ukraine ilaa xalay wuxuu ku hawlanaa markii uu in ka badan 22 waddan saacadihii la soo dhaafay la hadlay Faransiiska oo kaleeto. Aan fiirinno intaan halka u ka gudbine, Faransiisku isaguna madaxweyne Macron markay wada hadleen kadib waxa uu u soo diray diyaarado ay deeq, raashin, dawo iyo waxyaabo kaleeto iyo hub saaran yihiin sida iyagu sheegeen. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin waa nimankaas hub soo dhiibi mahayaan, wayna ka duwan yihiin nimankani. Markii waddan ajnabi ah oo ajnabiha adee waddan muslim ah la weerarayo iyo waddan kaleeto oo iyaga ku diin oo waddan gaala marka la weerarayo, reer Yurub way kala duwan yihiin, reer galbeedku way kala duwan yihiin, dhammaan bari iyo galbeedna aragtida ay qabaan waddankaas in si sahlan loogu duulo way adkaanaysaa, in Putin si sahlan loogu duulana way adkaanaysaa. Muxuu sameeyey madaxweynuhu kolku arkay cawaaqib xumada ay u geysteen iyo waddankiisa ay ka burburiyeen oo wax ninka ugu roon u yahay ninkii diyaarad banku soo diray aad ku soo cararto. Muxuu soo jeedi, wuxuu yiri gudaha waddankayga ayaan ku dhimanayaa, xaalkayguna sidii Ilaahay ka dhiga ayuu noqonayaa, inkasta uusan in Ilaahay aaminsanahay. Halkaas marka aad fiiriso ilaa 100 ku dhawaad oo madaxda caalamka ah yuu dib unfollow u dhahay xalayta Twitterkiis oo horay ugu follow garaysna, iyadana waa mid ku tusinaysa in uu niyad jabay oo isdhiibay oo uusan haynin wax taageera ahaba yaraate. Waa mid kaleeto iyadana culayskeeda leh. Marka la fiiriyo xaaladu xilligan say tahay iyo say u murugsan tahay, waxay ku soo aruri doontaa wadahadal. Golaha ammaanka xalayta kulan bay yeesheen. Kulankii looga wada hadlay in dagaalkan lagu cambaareeyo, waddan lagu duulay loo aqoonsado, Ruush baa ku jira oo ka mid aha codka fiitooga dadka iskale. Fiitoo waxaa lagu adeegsaday, waana lagu kala kacay, waxay ka qaban karaan malah. Haddii marka golihii ammaanka lagaaga adkaaday, dagaalkiina lagaaga adkaado, Ruush hanjabaad wixiisu aysan ahayn dagaal ugu diyaar garoobay oo toosa uu qaaday, ciddii kuusoo gurman lahaydina keliya ay noqoto afka hadalkaas, macnaheedu waxay tahay Ruush dagaalkan waa ku guuleystay. Waddanka Chechnya oo ah waddan muslima ilaa 12,000 oo ciidan ah ayuu Kiev u soo diray oo Ruushka uu ku taageeray, wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka, ayuu waddan ahaan uu ka tirsan yahay laakiin way madax banaan yihiin maamul ahaan, waa waddan muslima. Halkaa markaad xaalka fiiriso waxaad moodaa in uu jiro culays kii la moodayay ka daran oo xaaladda dagaalka ee waddanka Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa si culaysin karo. Warar kaleeto iyo xoga dheeraadaha iyo saameynta qaaradda Afrika uu dagaalkani ku yeelan doono iyo marba waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordha si aad u heshaan, halkan nagala socda. Sii sheer garay muuqaalka,
فلونا صورها بيجكا سيدا سيلا ميدا وحان إذن كعود سنينا إن آد سبسكريبت سارتان جانالك أنا غانا واحد نووغاتان ورر دهده حادة ودن عياد وحي شاكتان وحي ورباهنت عالم كسو قد بيسي إيا وحال لغا يري الدبلماسي أهان لغا يري انتبا أن هل كان إذن كسو قد بينا وادكو ما هاتسنتهين لسعوشة دين تانيا قولان تدنبه نبت كلي.